wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa maanta degmada Mandheere ee gobolka Saaxil xaflad ugu qabatay dhamaystirka dhismayaasha 80 iskuul oo laga dhisay gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland kuwaas oo lacagta lagu dhisay ay soo bixiyeen midowga Yurub isla markaana ay fulinayeen hay'adaha Care International iyo hay'adda Safety Children mashruucani oo la sheegay inuu soo socday 6 sanadood ayaa maanta soo gabagabobay isagoo ka koobnaa dugsiyo la dhamaystiray iyo dhismayaashooda kuwa lagu daray galaasyo iyo kuwa deerar lagu wareejinayayba waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Axmed Abakar iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil sidoo kale waxa iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara ugu horeyn madaxa ujeedada la isugu yimid hadii aan faahfaahin ka bixiyo waxa halkaan lagu daahfuraya maanta oo lagu wareejinaya in ka badan 80 iskuul oo mashruuca horumarinta cilmiga 3 wax ka qabtay 60 iskuul waa fasalo lagu daray iskuulo horo jiray 10 iskuulo cusub baa jira waxa iyaguna jira dayactirro mashruucaas oo ka hirgalay dhamaan gobolada Soomaaliland oo ay fulinayaan hay'adaha Safe Children iyo Care isla markaasna waxa maal geliyay midowga Yurub aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adahaas fulinaya mashruuca iyo kuwa maal geliyayba waa mashruuc waxbarashada qaranka wax badan kusoo kordhiyay waa mashruuc tayada waxbarashada wax weyn ka taray waa mashruuc hanti waa wasaaradda waxbarashada aan jeclaa inaan u mahadnaqo midowga Yurub oo runtii ah deeq bixiyaha ugu ballaaran ee Soomaaliland ka caawiya marka dhanka waxbarashada waxyaalo fara badan midowga Yurub naga caawiya gaar ahaan waxbarashada maadaama xaflad waxbarasho joogno dhowr 20 sano u dambeeyay Soomaaliland markaa si toos ah ay waxbarashada uga caawinayay midowga Yurub marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa waxay kaga duwanyihin midowga Yurub marka hay'adaha kalena caawiya iyo deeq bixiyayaasha kale iyagu deeqdoodu way isdaba socotaa runtii waa wax continuous ah oo aan kala goyn mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo marka dhismayaashiisa wuxuu soo bilaabmay 2012 tusaale hadaan soo qaadano qaybtiisii koowaad waxay socotay markaa 3 sano haddana qayb labaad baan ku xigtay 3 sano kale qaybtii saddexaad baynu sanadkan bishii 3aad la daahfuray waxaa maanta alxamdulilah marka iyadoo dugsiyeedkii bilaabmayo in iskuulladii laga dhisiyay mashruuca la dhammaystiray taasuna waxay muujinaysaa markaa dadaalka faraha badan leh ee hay'adaha fulinaya Safe the Children hormoodka u tahay iyo Care ay geliyeen iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya mashruucan dhismayaasha laga dhisay runtii aad iyo aad bay u farabadan yihiin haddaynu soo koobno waxaa jira 10 fasal 10 iskuul oo hoose dhexe oo cusub oo mashruucan oo dhisay baa jira 10 iskuul markaa waxaa laga dhisay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland goboladeeda maanta ujeedada halkan xafladda lagu qabanaya wax weyn waa in hal mar lagu dhawaaqo dugsiyadii la dhisay oo dhan halkan lagaga dhawaaqo oo laga saarkiiseen wasiirku xariga ka jaray inuuda u qaabilsanaa hawlahan iyadoo lagu daafurayo barnaamijkan ballaaran ee horumarinta cilmiga qaybtiisa 3aad aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan jeclahay inaan 2 qodob uga faa'iideysto chaniskan gobolka koowaad waxa weeye waxaanu doonaynaa inaan helno bulsho aqoon iyo cilmi leh bulshada aqoonta iyo cilmigana waxay ka timaadaa ubadkeena aan dhalay iyo waxayna soo koraya waxaan u baahanahay inaan helno jiil aqoon leh oo cilmi leh kaasa horumarka iyo mustaqbalka dalku leeyahay wax ka qaban kara qofka hadii aqoon la baro wax kastoo la siiyo waxaa ka qiima badan in wax la baro muddo 2 maalmo ee bil gudaheeda gobolka Saaxil ku qabatay 2 xafladood oo waaweyn oo ay tani ka mid tahay tii hore ay ahayd tii aynu goob weyn ku qabanay dayrkii weynaa ee la dhisay dugsigii Secondary 6 oo aynu maxaa ku raaday bishan magada gureega ahayd maantana aanu nasiib helay dhammaan dugsiyadii dalka laga dhisay inaan halkan lagu qabto xarika jirkoodii ee aad iyo aad wasaaradda ugu mahadcelinaynaa
ugu dambeyntii waxa iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiin u hadlayay hay'adaha Care International iyo Safety Children iyadoona uu hadalka iyo xafladana soo gunaanaday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. We need to represent the European Union this morning and stay with you during the opening of the Mandela School. The first idea is that you may wonder why the European Union is providing funds for the education in Somaliland, why the European Union has been present in Somaliland since early 90s, accompanying the institutions and institution building in Somaliland. All the studies, all the surveys of the questionnaires that are done to the European citizens, they always support 96% of citizens in Europe, they support that the EU should continue very high in showing solidarity with others that are probably in not so advanced in terms of development. So it is really a solidarity coming from the heart of children, coming from the heart of men and women that would like to continue working with you. And safiirku hadalladii idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Soomaaliyaan waanu daba soconaynaa hor soconayno macnaheedu inaa garataan ayaa loo baahan yahay waanu daba soconaynaa waa idinku haddii aad wax qabsataan annaguna waanu idin caawinay haddii laakiin idinku aydan waxba qabsanayn dee annagu hoggaanka idinku jiidimayna weeyaan ummad walba iyadaa wax qabsatay waxaa laynaga doonayaa in aynu inagu kaalinteenna ka soo baxno mar labaadka baryadu ma wanaagsana goor walba waxa naloo qabto ma wanaagsana inaynu inagu wax qabsanno wixii tamarteenna ayaa loo baahan yahay inaynu cashuurta waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer yurub inaguna cashuurteenna ma bixinno dad inta ugu badan dadkeennu cashuurta ma bixiyaan horta cashuurta aynu bixinno inagu bal waxaynu ku qabsanay halkay noo gaadhaba aynu egna aanu cashuurta bixinno. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.